waa 4-da bisha 4-aad sanad 2022 qodobada ugu waaweyn ee wararkeena dunida waxaa qayb ka ah ina Aasha Xasan Nuur 4-da sanad jir ah ku dhalatay Mudug waa maxkamadda gobolka Mudug oo xukun dil ah ku riday habeenay kala ku dishay isla gobolkaasi taliska booliska gobolka Nugaal oo ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah maandooriyaha maamulka Gurceel oo amarro siiyay ciidamada booliska degmadaasi qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan kuwii ciyaaraha ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena dunida ee ku soo dhawaada isagoo intaas ka faahfaahsan ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta gobolka Mudug ay u fariisatay dhageysiga dacwad ka dhanaahayd khadra gabar lagu magacaabo iyadana habeenay ku dishay isla gudaha ee gobolkaasi Mudug deegaan ka mid ah ugu dambeyn maxkamadda ayaa soo saartay go'aan iyadoona nuqul ka mid ah go'aankii maxkamadda ka soo baxay uu warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug maxkamadda waxa uu cadaatay in qadra jaamac maxamed ina Aasha Xasan Nuur 4-da sanad jir ah ku dhalatay Mudug degan Bitaale ay tahay dambiila galay dambiga lagu soo eedeeyay sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 4-da shanaad ee suuratul maa'ida aayadda 178 iyo 179 ee suuratul baqara maxkamaddu markay aragtay kitaabka siraajul wahaaj ee matn al-minhaj buga 506 ayad maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay maxkamaddu ku xukuntay dambiile qadra jaamac maxamed ina Aasha Xasan Nuur 4-da sanad jir ah ku dhalatay Mudug degan Bitaale dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu dhameeyay maalmihii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan ayay wadeen taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ama gobolka Nugaal ee raadaya maamulkaasi Puntland iyadoona ku soo qabteen maandooriye aad u fara badan oo laga soo qabtay deegaanada hoostaga ee magaalada Garoowe oo xarun u ah dowlad goboleedka Puntland gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud taliyaha qaybta ee gobolkaasi Nugaal ayaa warbaahinta u soo bandhigay xashiishadan isagoona sheegay in hab cusub ay iyagu keeneen dadka maandooriyaha soo geliya magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Puntland waxa qiso la yaab leh ah meesha iyo sida iyo qaabka loo siday ama gaariga loo saaray gaarigu waa raaf baa loo yaqaanaa baabuurtan raaxadoonka weeye meesha gaadiidka laga baaro ama la saaro midna kuma jirto waxaa lagu soo guraysaa arki doontaanba daaqadaha matoorka istimniyada qashaafadaha waa istacjabaysaa meesha laga soo guri doono ummadda aragtaa ma moodayso gaarigaas inuu xaasido laakiin ciidanka booliiska oo ku guuleystay oo shaqada qabtay waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayuu kaasi ahaa markan aan eegno Gurceel iyo gobolka Galgaduud waxaa halkaas la geeyay dhowaan ciidamo booliis ah oo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka guud ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud gudoomiyaha degmada Gurceel ayaa isagana kormeer waxa uu ku tagay qaybaha faraha badan ee markaasi ciidamadu ku sugan yihiin gaar ahaana saldhigga ciidamadaasi ay ku jiraan isagoona weliba sheegay in ay muhiim tahay inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee shacabka halkaas ku sugan isagoona dhinaca kale kula dardaarmay ciidamadu inay dhowraan xuquuqda shacabka ee xilliyada ay ku jiraan howlgallada kala duwan ee ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud mar walba inaad ilaahay ku xirnaataan akhlaaq wanaagsan inaad muujisaan in shacabka saaxiib lala noqdo in bulshadu ila jeclaato waxay ka imaan kartaa saa ula dhaqataan haddaad si xun ula dhaqantid macnaheedu waxa waaye adiga iyo bulshadu waa kala fogaanaysaan haddaad si wanaagsan ula dhaqantid bulshada iyo adigu waa isjeclaanaysaan waa arwaa marka in bulshada si fiican looga shaqeeyo loogu adeego ilaahay idinkiis sida aan hore uga baranay ciidanka halkan joogana inaad sidaas u adeegi doontaan rajeynaa cadowgana il gaar ah lagu fiiriyo
dowlada Soomaaliya weli waxaa ka jira abaaro xoogan iyadoona gobolka Gedo deegaano kale oo hoostaga isla sidaasi oo kale ay la mid yihiin shirar kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka socday maamulka degmada waxgarad siyaasiyiin oo dayaal ka soo jeeda gobolkaasi Gedo gaar ahaan degmada dowlada Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno sarsare oo ka socday UNHCR taasi oo ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo qusaya sidii dadkaasi dhibaatadu ay ka soo gaartay abaaro ay xoolahoodii ay ka dhamaadeen loo caawin lahaa dhinaca kalena waxa uu tilmaamay guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay in ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba ay caawinaad rasmi ah u baahan yihiin xilligan shacabka ay wajahayaan xaalado kala duwan waxaan ka hadlayna waxay xal ka waara iyo sidii maarata mustaqbalka abaarta hadda jirto si aysan usoo noqon tiisla fahna waxyaala fara badan baan iskala fadanlay abaartan waxaan ka hadlay inaysan saabayn dowla oo keliya laakiin gobolka dhan ay caqabad ay ku keentay in sidii tan ay ugu gargaaraan gobolka qabiisa kalena ay ugu gargaaraan waxaan sidoo kale ugu mahadcelinay UNHCR iyo hay-adaha kale UN-ka oo dhammaan iyo fuud socotay inay ka madax banaan yihiin siyaasadda iyo mataqaanaa waxyaalaha ka jira gaar ahaan gobolkanaga Jubbaland oo mataqaanaa caqabado fara badan iyo sistamkii mataqaanaa gargaarka rag fara badan ama dad fara badan oo isku dhowrjabinaysa siyaasadda jiraan laakiin ayaka ay ka madax banaan yihiin hay-adaha kuwa UN-ka iyo kuwa international-ka ama had gaaran ugu celinay waxaan sidoo kale isla garanay in hadda xaalad degdeg lagu jiro oo mataqaanaa degmahaan iyo gobol ahaanba loo baahan yahay maarata dadkii wax loo qabto Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Soomaaliland ayaa warbaahinta shir jiraayid ugu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isagoona ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin deeqihii kala dubanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda kala duwan ay ku dhawaaqeen taasi oo lagu deeqayo dadka ay dhibtu ka gaartay dabkii dhibaan ka kacay suuqa oo aheyn lagu magacaabo ee magaalada Hargeysa waxaase uu sheegay in lacagahaas ay ahaayeen lacago kol hore ee Soomaaliland loogu deeqay oo la siyaasayshay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta kuheysay islamarkaana xanibaad ay saareen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi oo sida uu hadalka u dhigay arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu ka hadlay waxaan maanta iyadana ku daraya waxa weeye lacagtan ay anoo odhan maayo dowladda Soomaaliya waa dowladda Muqdisho dowladda Soomaaliya oo jirta ma jirto waa iska inda sacaade Muqdisho ay soo daysay lacagtan waxa weeye horta waa lacag inagu leenahay baa weeye taariikhda lacagtan waxa weeye 2013kii shirkii u horeeyeenu ku galnay Istanbul dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha urur siyaasadeedka UCID ee Soomaaliland ayuu kaasi ahaa saaxiibeyal markana hadii aan ogno wararkii kale ee caalamka weli waxaa taagan xiisadda Ukraine iyo Ruushka iyadoona meelna aysan u dhicin midowga Yurub ayaa dadaalo wada kaasi oo ay ku joojinayaan duulaanka Ruushka oo isagu ku qaaday gudaha waddanka Ukraine ciidamada ayaa weli soo fardhiya Ruushkana waxa uu diiday inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha waddankaas iyadana sidaasi oo kale dhaqdhaqaaqii ciidan ay wadaan ciidamada Ruushiyaanka ah ee duulaanka ku qaaday dhinaca iyo sidoo kale waddanka Ukraine wararka ciyaaraha hadii aan eegnana saaxiibeyal waxaa weli socda horyaalka Premier League iyadoo weliba labada kooxood ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace caawa ay wada ciyaari doonaan saacadda markay ay tahay 4 saaxiibnimo ee caawa sidaasi oo kalena kulamo xoogan ayaa dhacay oo kooxo waaweyn u dhaxeeyay waxaa badiyay kulamadii dhacay ee horyaalka Premier League oo laba kulan ama 4 kulan ahaa ee labada kooxood ee lagu kala magacaabo Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham United saaxiibeyal labada kooxood ee isku dhagan ee Liverpool iyo City iyagana natiijadoodu hal dhibcood ayaa u dhaxeysa oo kooxda kubadda cagta ee City ayaa hoggaanka ku haysa waxa ku soo korna horyaalkaas iyo horyaalada kale ee qaarada Yurub waxaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena wararkeena soo aadan koobka adduunka oo isku aadkiisa la sameeyay isagana dhabaan lagu wado inuu ka bilowdo waddanka Qatar aniga Cabdi Cabdi waxaa yaala barnaamijkan soo saara halkan idin kala socodsiiyay saaxiibeyal saaxiibkii Abshir Cabdi AC ayaa dhanka farsamada iyo sidoo kaleba kaamiradaba ka qaadanayay inta aan ku kulmi doono wararkan kiisa xigana waxaan idin leeyahay dhammaanteen nabadgelyo